قال قال يسون ياكو فيك عمر الشيخ قرا ومسؤولينta ururka ay ku mideysan yihiin warshadaha soo saara roodhida oo mulkiilayaasha kala duwan ee warshadahaasi ku dhaarinaya in xabadii furin ahba ay ku iibiyaan qiimo gaaraya 2500 oo shilinka Soomaaliyeena muqaalkan oo xalay saqdi dhexe qabsaday baraha bulshada waxa uu noqday kii loogu hadalaynta badnaa ilaa saaka hukoomada Soomaaliland oo daba socota wacadka ay warshaduhu ku galeen in qiimaha roodhida kor loo qaado ayaa ku eedeysay in ay ka gudbeen xayndaabka sharciga isla markaana la marsiin doono abaalkooda wasiirka hoggaanka wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Soomaaliland Muuse Ibrahim Saraf oo waramaya warbaahinta dawladda ayaa ku eedeeyay warshadaha soo saara roodhidu inay ku kaceen kicin dadweyne arinta runtii debaaris baan ku wadnaa gudina runtii wasaaradda madaxda wasaaradana habna wasaaradda kamida iyo rugta ganacsiga runtii waan ku baareynaa waana runtii deewana ognahay laakiin hadana baaris dheeraad runtii halkay ka timiyay basay u socoto saan xugaal dheerada ugu bal waxa jira u sii ogaano arintan gudiga gacanta ku haysa runtii waxaan rabay keenay doonaan nimanka laakiin xalay hadlay runtii day waxay sameeyeen arin aad foolxun urdana waan qosanayo in magaranaysa marka aan ognahay ma aha waxa ay ku hadleen runtii waa wax sharci darro ah inay iyagu suuqeynu waa xor free market baan haysanaa laakiin suuqeynu ma aha hadday loo heshiiyo umada raallina kama nihin mana ogolaanayno waana waxa ay sameeyeen dawaa kicin dadweyne waxaanu aaminsanahay inay amniga iyo mujtamaca runtii dhaawac weyn u geysteen runtii dilaamaha amniga barisaab gudi gudoomiyaha gobolka iyo isheeg maamulka gobolka iyo wasaaradda daakhiliga ayaanu amni ahaanka wada shaqeynayna runtii si arrinta tallaabo ay uga qaadi lahaayeen sharcigana loo horkeeni lahaa cid kasta oo isku dayda inay urur u samaysato miciishada ummadda ama quuta daruuriga iyo waxa ummadda laga iibinayo ee procedure-ka iyo maaragtay maxaan ku dhahdaa nidaamka u degsanna ka tallaabsata sharciga gacanta ku qaadatana runtii tallaabo aan ku qaadayna ummadda anaga ka mas-uula maciishadeeda iyo nolosheeda iyo runtii wax kastoy tahay waa anaga ka mas-uula ogolaan mayno in waxaasoo kale mar dambe dhacaan dhinaca kale xildhibaana ka tirsan golaha wakiilada Soomaaliland ayaa iyana doodooda ajandaha kal fadhigooda labaad waxay ku soo hadal qaadeen qiimaha roodhida ee warshadleedu kiciyeen waxaanay ugu baaqeen xukuumadda Soomaaliland in ay tallaabo ka qaado